waxaa mudan maanso suugaanta lagu macsuumaa qofkii meeqaam kulee bulshada magaciisa la maamuusa bal aan meerisiyo tuducyo hambalyo midhaha waxqabad solteeko midiyaha ugu marsha ammaan bulshada intaan maqal horumarka midya laba u sheego maanta bal daabo magaalo madaxda Hargeysa wadooyinka isku muuqda jidka madaxtooyada dalkeenna soo gaadh ilaa madaarka mar soo booqo idaacadda biraha leerka ka muuqda wuxuu maniyo ubax ku beeray waxaad moodaa muraayad caasimada Hargeysa muunad haddaad maalmo dalxiiska Hargeysa muhata laabto dubaad uma jeerin quruxda bilicda muuqaal wanaagga waxaa mahadda iska leh boqorka mulkiga hantiyey waxaa maskaxdiisa maalay madaale Cabdiraxmaan Sulteeku markii uu horeysay dalkani hantida maalka dadweynuhu guryaha maatida dayacan markii looga maarmi waayey dabdamis wakii u meegaaray xarun si ay u maceysadaan nafluhu bulshomiyaanad maqalmida midhaha waxqabad Sulteeka maasha allah waa mid muuqda indhuhu ha u muuqdaan wanaagga magaca ha jira maayo laazim waa muhiim briijo mahuraan weeye buundooyin in dalkan hantiyo qalab mugweyn hadhow looga maarmo mid kale wuxuu ka helay maskaxdiisa markuu tuujiyey maale inaan laga macaashin mar walba midhaha waxqabad Sulteeka maasha allah waa mid muuqda indhuhu ha u muuqdaan wanaagga magaca ha jiro Sulteeku ma dhaafaan haldoor maayar adoo kale waa muhiim mudnaanta bilada maayar bilaash kuma helin magaca mar hore wuu baahnaa dalkari mar kale kaa maarmi mayno cadaaladdu waa mihnadaada waxaad ku caana maashay in badan astaanta maamul wanaagga ammaantu waa mutaysato bulshada kuu marqaatiya malaha aadmiga dhaliisha jecel inuu ruux mucaarado afkaaga mooye maxaa u diiday inaad tiraahdo maayar mahadsanid million times afkaaga mooye maxaa u diiday inaad tiraahdo maayar mahadsanid million times